وزيرك وزارد دولست يهود السومالي لان فرحان آدن هايبي ووهلين ايو وزير الدولة وزارد حنان ضحولها عبد رشيد ريارع وكامدها وفتيقي هولها نبدادو تشوغي دقمدا عيلف وين ايامان تسديرن لوغو سودو ويي مقالة مدحدة قبل كسناق عير قابو وحنا حبنا وزيرد دولتك قلبادة مقالة عير قابو كو سودو ويي كساكو برا سابك اول السعودي مايرك دقمدا عير قابو سراكيل كترسن عيدن كبوليسك حلدي بانو يسدو ويال مدحدة قميد يدد وين gaadi dadu tira badan ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil haaji nuur iyo bada saabka gobolka sanaag ahmed abdi fulay waxaan leenahay shaqaal wasaara gudoomiyaha gobolka sanaag ahmed abdi chama wasiirka dowlista hawada wasiirka dawladda arda xanaanada xoolaha waxaan idin soo dhaweynaa qalbi furan iyo need furan waa aragsan waqtigu nagu celi lahaa iyo mar dhow warku soo gaaray waxa halka idin ku sugaya odayaashi maxaan ku dhahay ciidamada qalabka sida saxaafadii dhamaan dawladdi hoose waxaan leenahay soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada maanta waxa halka ku sugan oo aan soo horkacay wasiirka dowlista hawada Farxaan Aadan Haybe iyo wasiir dawladda ee xanaanada xoolaha Cabdi Rashiid Riyara intaas oo dhan waxa u yimaadeen gurmadka nabadda ee deeg meesha loo joogay waad ogsoon tihiin aniga iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku waxaanu ahayn ragii qoryaha dhacaya qabsaday afka ee Ilaahay ka badbaaday waxa soo dhan waxa ujeedadu ay tahay in nabadda la sugo gobolka Sanaag ee ciir gaabo intan tiimkan uu maayirku hoggaaminayo soo dhaweynta diiran ee qiimaha leh ee caadada inuu ahad yeeshee inaynu madaxdeena qaranka ku soo dhaweyno aad iyo aad baa mahadsantihiin wasiirka wasaaradda dowlista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe uu wehelinayo wasiir dowladda wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Rashiid Riyara oo ka mid ahaa waftigii hawlaha nabadeed u joogay degmada Ceelf Weyn ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee ciir gaabo aranka dib aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna ina goor hore soo kalahdeen oo aad isugu soo dhibteen inaan naga hor timaadaan meel digmada aad uga fog aad baan idinku mahadnaqayna soo dhawaynta qiimaha lehna maantana socdaalka iyagoon waxa labadooda wasiir shaqooyin runtii noo gaaro wasaaradihii maadaama aanu in dooro joognay inaanu xafiisyadii wasaaradaha iyo soo eegno oo aanu kormeer gaaro tii aanu dee shacabka uga mas'uulka ahayna gaarka ahayd aanu iyada lafteedii wax ka soo taabano oo soo eegno marka aad iyo aad baa mahadsan hadda celinaya soo dhaweynta qiimaha leh sharafta leh milgaha leh ee halkan igu soo dhaweyseen caasimadda gobolka Sanaag ceer gaabo duleedkeeda runtii wasiirka iyo bada saabkiya yar iyo bixiyay ujeedadan uu soconay iyo halkan uu ka nimi wafdi wasiiraan ahayn oo madaxweynuhu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo diray uu soo igmaday inay xal ka u baadi doonaan oo ay nabadeeyaan beelaha walaalaha ee ehelka ee shaqaaqadu dhex martay deegaanka Ceelf Weyn runtii muddaan joognay ma dhowr iyo toban cisho arrintaas uma noo dib jiray in islaaxaas uu noqdo mid waara oo nabad waarta oo aasaas adag leh oo uu sameeyo beelahaas waxa kale oo ku jirtay inaan soo eego madaarkii maadaama waxaan noqonaysaa waan filaya waxaan islaahay mar gaar ah wafdi ugu soo baxay madaarada oo dhan laakiin waxaan si looga faa'iideysan maadaama aan wafdi sugeynay maraya wasiirada arrinta nabadda inaan saacadahan u hayno uga soo faa'iideysto madaarka inaan qiimeeyo eego wixii laga qaban karayana iyadoo kiburcanay marka qiimeyntii socoto oo aan isla wala bilaabi doona dhawaan inaannu kan ceer gaabana qorshaha ku darsanno ku talagalka iyaga sanadaha soo socda ama ayaa bilaha soo socda inaannu dee u sacyino sidii wax looga qaban lahaa oo muhiim u ah madaaradu aasaas iyo dubdhaxaad u yihiin ganacsiga isu socodka iyo horumarinta magaalooyinkaba intaasi kadibna wasiirka iyo waftigiisa ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceer Gaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaraar magaalada Ceer Gaabo